Waxaa maanta dhir beeris lagu sameeyay xarunta dugsiga sare ee degmada Shabeelay, halkaas oo ay ku xareysan yihiin arday isugu jirta agoon iyo arday kaleba. Waxaana ujeedada dhir beeristani ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha gobolka faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan dhir beeris ka sameynaynaa maanta dugsiga sare ee degmada magaalada Shabeelay. Dhirbeeristaasoo ka dambeysay kadib markaan soo gebagabeynay qiimeyntii waxqabadka sanad miisaaniyadka 2014 ee degmooyinka gobolka faafan. Halkan waxaa taagan gudoomiyaashii degmooyinka oo saaka dhirbeeristan ka qayb qaatay. Gudoomiye walbana maaragtay waxa weeyaan hal geeda uu ku beeray maaragtay waxa weeyaan dugsiga sare ee magaalada Shabeelay, taasoo noqon doonta maaragtay waxa weeyaan qayb ka ah qorshaha dhirbeerista maaragtay waxa weeyaan erdal iyo deegaanba, iyadoo dhirtani maaragtay ay tahay dhir tayo leh oo muddo dhow bilic iyo maaragtay waxa weeyaan hadh ahaanba dugsiga kusoo kordhin doonta haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxa ay maaragtay waxa weeyaan aan kusoo gebagabeynay qiimeyntii waxqabadka runtii sanadkan. Dhanka qiimeynta haddan waxoogaa ka hirtaabto si guud, waxaa shaqooyin ballaaran laga qabtay ka jawaabidda abaarihii deegaankeena saameeyay gaar ahaan gobolka faafan. Sidoo kale waxaa shaqooyin ballaaran laga qabtay oo laga soo hooyay guul dhinaca dakhliga. Sidoo kale iyadana qorshayaashii shaqo abuurka ayaa iyagana maaragtay waxa weeyaan diyaargarow ballaaran guud ahaanba gobolka ay ka socdaan. Waxaan rajeynaynaa qorshaha dalag iyo daryeel gobolka faafan inuu dal ahaanba oo insha allah haddii la yidhahdo hormuud noqon doono, gobol ahaanna cunto ku filan dadka maaragtay waxa weeyaan gobolka uu soo saari doono gaar ahaan si guud deegaanka iyo gaar ahaan gobolkaba. Degmooyinku runtii waxaan uga mahadcelinaa dadaal fara badan oo ay ka sameeyeen dhan kasta, dhanka horumarka, dhanka adeeg bixinta, fulinta mashaariicda, ka jawaabidda abaaraha, iyo si guudba shaqooyinkii maaragtay 2014 qorshaysnaa oo ay natiijo ka keeneen. Waxaan rajeynaynaa sanadkan 2015 qorshayaasha hadda maaragtay la diyaarin doono iyo hirgelintoodaba inay door laxaadle ka qaadan doonaan hogaaminta gobolka faafan gaar ahaan degmooyinka oo dadaal ballaaran ugu jira sidii ay u hirgelin lahaayeen qorshayaasha dhan kasta maaragtay waxa weeyaan hadday dhan horumar tahay, hadday dhanka nabadgelyo tahay iyo si guudba. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, Shabeelay.